qaramada midoobay ayaa ka digtay xiisadda u dhaxaysa Israa'iil iyo Hezbollah inay ku fido bariga dhexe waxayna ku booriyeen dhamaan wadamada saameynta ku leh bariga dhexe inay kaalin ka qaataan kana faa'iideystaan dejinta xiisadda cakran ee u dhaxaysa Israa'iil iyo kooxda Hezbollah isla markaasna ay ka fogaadaan inay rabshadahaasi dab ku siishaan qaramada midoobay ayaa sheegay inay dagaalka Israa'iil ku qaaday Lubnaan ay ku dhinteen in ka badan 30 qof waxaana ku dhaawacmay kumanaan qof taasina ay ku tilmaameen inay ka hor imaanayso xeerka dambiyada caalamiga sidoo kale dagaalka ciidamada Israa'iil ku qaadeen marinka qasa ayaa galay ku dhawaad sanad waxaana ku dhintay in ka badan 14,000 oo ay ku jiraan dumar iyo caruur waxaana sidoo kale ku dhaawacmay in ka badan 95,000 qof Wasiirka arrimaha dibadda ee Lubnaan ayaa Israa'iil ku eedeeyay inay fulisay weeraradaasi waxaanu golaha u sheegay inaanu dunida jirin qof nabadgelyo ku noolaan kara. Wasiirka ayaa golaha tusay sawir weyn oo gacan dhiig leh oo faraha hore ka maqan yihiin. Waxaanu sheegay in golahu uu yimid in golahu xil iska saaro ilaalinta binaadantinimada isla markaasna si cad oo aan lixlixad lahayn u cambaarayaan weerarada argagixisada Israa'iil ku beegsatay dadka shacabka ee reer Lubnaan. isla markaasna lagu la xisaabtamo Israa'iil inay ku xad gudubtay madaxbanaanida dalkooda Xamse Xayid CBTV ma sha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telecom maxmin waxay ku diyaarisay adeeg internetka ay fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intu soo gudlanaayo hadal bagam hagar la iku isticmaal social media kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska hadaba maxmin soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xiriir nambarka gaaban 121